12 سبتمبر 2017 waxay shirkadda Apple ku qabatay tiyaatarkeeda cusub ay ugu magac dartay Steve Jobs Theater bandhigga iPhone-adeeda cusub ee 3-da ah. Hadalhaynta ugu badan ayaa leh iPhone 10-ka cusub. iPhone X oo lagu dhawaaqo iPhone 10 ayay shirkadda Apple ugu talagashay inay ugu dabaaldegto sanad guuridii 10-aad ee soo saarista taleefannada ugu magaca dheer dunida ee iPhone. Muqaalka hore ee iPhone 10 ayaa guud ahaan ka duwan muqaalka iPhone-adii hore. Ku bilow ee halkii batan ay caanka ku ahaayeen iPhone-adii hore ayaa meesha laga saaray, taasoo muuqaalka hore taleefanka ka wada dhigaysa wada shaashad aan lahayn wax batana, sida S8 iyo Note 8 ka Samsung. iPhone-kan wuxuu wejigaaga ka dhex aqoonsan karayaa wejiyada kale, taasoo ka dhigaysa in wejigaaga kuu noqonayo furisareedkaaga. Waxay shirkadda Apple leedahay xitaa waxa uu aqoonsan karayaa xilliyada aad mugdiga ku jirto. Marka aad wejigaaga ku furto, hal taabasho ayaad ku tagi kartaa qaybta barnaamijyada. Qaybta hore sare ayay shirkadda Apple ku kordhisay dareemayaal badan oo aan looga baran iPhone-adii hore. Sida iPhone 7-kii ka horreeyay, waxa uu dulqaadan karayaa iPhone-kan biyaha iyo boorka ilaa iyo xad, oo waxa uu leeyahay awoodda dulqaadka ee loo yaqaano IP67. Prosesorka cusub ee A11 ayay shirkadda Apple leedahay wuxuu ka xawaare sareeyaa midka iPhone 7-kii hore 700%. Dhanka kaamirooyinka ayay dib u naqshadeyn ku sameeyeen qalab ahaan iyo barnaamij ahaanba. Kuwa dambe oo laba ka kooban waxa ay muuqaal ahaan beddeli karaan iftiinka aad wax ku sawirayso. Kaamirooyinka dambe ayaa yeelan kara ayay yiraahdeen waxa loo yaqaan augmented reality, kaasoo ah walxo ka muuqan kara shaashadda marka ay kaamiradu shaqaynayso aan setup ahaan uga muuqan meesha aad sawirayso. Qiimaha iPhone 10 64GB ayaa ah $1,000, halka midka 256GB-na uu ka badan yahay. Waxyaabaha kale ee shirkaddu shaacisay waxaa ka mid ah iPhone 8 iyo 8 Plus oo markii laga soo tago shaashadda aan wax badan ka bedelnayn iPhone 10-ka. Saacadda Apple Watch 3 ayay shirkaddu sidoo kale shaacisay, kaasoo u dulqaadan kara biyaha ilaa iyo 50 mitir sida ay sheegtay, aadna u adeegsan karto telefoon la'aan in aad qof kale xiriirto. Weyga intaaye, fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada. Anigu kaaga mahadcelinayo waqtigaaga, waxaan ku leeyahay guulayso. Waxaa noo ballana muuqaalka xiga.